markaa buurta galayniyo yaa waa ninkii waa ninkaa buurta galay muxuu ah waa arkaaley ninkii cirumo ninkan madaxteena cirumo wuxuu buurta galaniyo markaasaa kursi la helay waa been buu idin sheeganiyo been buu idin sheegan waa kursiga saa lagu meheliniyo waa kursigu wuxuu miyaan idin sheegan kursiga shan milyan oo qof dhexyaal hayaa adkaatay adkaatay waa rafiqi qalada idin sheegay ninkala dhiciye kow haddii kursiniyo buur la gelayo iyo geed la korayo waxaa dil ugaba badan ugeli lahayn mar hore maadoo sheegta badda baan ugeli lahayn bay makalaga badan ugeli lahay waa nin waa fin qadu ninkaas kala dhiciliyo filin qaladaa bay idiin sheegay nimankaa qurbaha joogay salaadada sheeganaya meelaha kasoo baqbaqbaqdaxyay kasoo qeylinaya.